بنانكي وين جوجا لاقي أديبيسين ولا ليالو ولا باتن كنا الدولار حتى مشين كمشان ولا يدخل فلين كرا وعبد المهان ديبة هوتيل بوكا هل يقولي ما دعوة أما هذا حدي عنك وحليقة كمان وعيو ومشان وحليقة كمان وعيو هاو قاعدان صومالي القشاش ورملحن وكو فلنتين واسكعلين كرتان فلنظن وكسان دلكن وكبت باتسان كريسان حساب كلان وكسينا يا رق امانتين ميرشي ريا اسمالات داما ليدا دا رق امانتين ميرشي ريا اسمالات داما وحن ربا انا نس امانو هدانا هيديق لي مريفلي وحن لا ياي isgoyska macallin nur waxa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka danab sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen hormadaasi waa la soo diray halka degmada dharkinle iyaduna lagu dilay korneel ka tirsan ciidanka xooga dalka warkaan uu soo gaaray way imey uu soo wacay waa soo qaban doonaa duu joogo waxaan rabaa markaa inaan sheego ومدى بين بدو شيء سان دالي مين باتين دم الغشاش ديجلي مرفلا دان هينا انا جوعان وحن كو غيرن دول كان انا هنا نمر مالين دم بين اذا نو دولدين دكدين انا فرنو مر دم بين انا اذا دبا فدين ايميو استوريا وربعين اس ام سي لايف عاصمه تيرانا اياد كو جرتا دلكا البينيا اس جويس كان تاغن هاي برتمها هوتيل بوكا هذا المدرب حسن شيخ محمود باكلتجي حسن صدنا يسدد قفود ودلعسيه سراكيل صدنا يشان كمدة وهاوي هل نوادر هل نوادارات هل نوادقل يا مريفلي وقيب سيساس وكرنجي لفت جيران يا عبد يا حسن شيخ محمودنا سو وين بيقود ده على مين حسن وضمبين وحير ده كذا واسع هاي إمارات سيي صح ماركيس أجو أن أنو أن أجا هنا قدر لقى شيء لفت جرين وحكوا يرى هذي السركوس تعصون لفت إيه أروس معاكم داري لايت والله دم معاكم طول هذا دمري ما تغنى دي واحد ودر أفكار جوا جبوا معي واحد الشيء هو ما كان ما هو بوه راح يصوب على ورل ما الشيء هني هو عجيب وايد دولتني ما يقدر نوعي كسر ودي دكذاها أنا جا هو يهربنا قبل كاس أنا يهربنا بس لاني واحد رضيع أبوي حتى أردني أبلد كذي أيوة كشيبة بس واحد صبي ملعب كي وجوه كبيه أي أرد كي كورنا وسير كي هو إنك رئيس سجن وحير أنا جم بوجين هذا هو الدمشديس كورة بنتي شوي بنتي شوي واحد ومعني وصل أوجين لما وصل هيك ربع ما يسمعك معني وحري كنا برع على وضعه قصص برع معني واحد كل وشي كان هذا المجلس شاطه هيك كان مع كان قدرت يمد على قصص بسعو اوكي ما بيقول له امور اهي حلو لي افتر الهديد ساعة انك المنطقة انه انا لسوء ويسي او كوزارة احان ساعة افتر الهديد على وسوء ويسينا يا المنطقة انا اهرين جرته عالمي مركب واحد واحد مركب واحد واحد جدا ما لكن مركب هرى معنين مركب يدير ايه كفر حسن ايين هادنا مركب باشا فشلنتي انكرمات انا الوحيد ان بحبك موقين وانا دي ماشي معي انا يا لو اخن ناس سيرا ما تقنا ما كان درجه وحي وكف فاهمين بقى اسحبار واحد يراد او قحطنينه معني درجه بمذاب معني قفكي بحر المسؤول هذا لحنا روسي وتا هذيك قصص صبح وحبرشه او ما تقنا اي ارض واحنا على قريه اسحبار كي قلنا يا قف اللي هي ان بعد قحطين شوي بقى انا كان مش زورتي والولا يا جماعه ديني شو كان اكيد مره ما دام ارضنا جاء عبد احساس الودره وابو ولي انا كان على شيء صح كما يتنال ديجيت مره قحطين اسكو بيه معنى هذا واحد كلام ما لكن هو سيف انه يقعد ما بك ورقب نبي حد درتي هذانا اغاسميس انه سغوتيو معني سفيرك انه معني سغوتيو سي سقبطا شكاس معنك وحوي شمبريه وهيسوي واحد وصل طويل مجرته معني النين كان وحوي شكري لينك وقرحي ومضي على غيلسي معك مطر الميديا سفينة يا
حتى إنه قرير أي مركب هلا يو باشان فشل وايه وفشل مدي يا وقدم بينتي شعبك الصومالي ما حد يقول باقي سا إيميو. oo kamid ah macnaheey dhalinyarada Soomaaliyeed oo in badan maarkayse macnaheey dawladnimada aad u taageera qaranimada Soomaaliya ragga maarkayse macnaheey u ololeeya Soomaaliya oo mid ah ayuu ahaa oo istuuriya warbaahinta SMC tirana toos marti inoogu ahaa gabar baa cod ii soo dirtay sida aan qiyaasay codkan waa u dheer yahay laakiin walaalkaas aan jaani siinayo halow maxaa ku dari lahayd allahu rahmaan barakaatuh معكم دريسا انا كسعو كوكو بسلام الله بعد السلام والامانه الى اله وكما شرب وسلام اما بعد السلام والامانه الى اله وكما شرب امين عيدك لو امانين كرتا ما جرب الساعه ومرك الى اله يا بغداد الله انا قفت وقتي سو دمنايا وسلك كرتنا من جرت امين سنهي الا الهي معي تكره waxay daba joogtaa arinkan oo maxaa sheekh maxamuud baraawa iyo imarka waxa u saxiixay ee imaraadka imaraad doon aan qaban lahaa oo gud leena dikadeed wax ka qaban lahaa arfaad ka taagan taa ee arinkan inuu dowlad oo ka soo riixay amin jeeso waxa wataa gaari dowlad ay leedahay ciidamada dowlada Soomaaliya militaryga kamid ah iyo dhayidan iyo umaran dash hadalkaaga si wado biyaan soo qabsanaya hadalkaaga si wado waye marka amin jeesta ciidamada military ee xogta dalka Soomaaliyeed ee kiin ay jiraa tay waana shan taaleemo saqiirka hadduuna isdajiya kiin ay jiraa tay hadduuna waxaan ku sheegayna in sagaal bilood kan calaash ku jira ama toddoba bilood calaash ku jira ama lixda bilood calaash ku jira in la iska bixi doono taas aan ku sheegayna amin jeeso ama ku hor ama ku soo jeed taas waa amin jeeso walle adiya takare ugu dambeyntii koofur galbeed ugu dambeyntii waxaan rabaa koofur galbeed in sheeriga yeesho yeeriso dawlad ma jirto jabhada waaye in sheeriga yeeso oo ay ka baxdo oo dawladnimada dawladnimada ay ka baxdo qawiil aan mutaxana ugu soo duulaya wax iska celi ama wax ama dalka ka tagayna dhaado wax kale oo la isku gabanay mar shacabka in dhigiisa wax lagu shubo oo asiis la tagay sheeriga oo yeeri walaalka isaga aad buu u mahsan yahay wuxuu yiri lafta galeen seeriga ha yeeriyo seerigan danaaba loo yeerin doona sida u muuqata xasan sheekh maxamuud uu cadeystay ugu dambeyntii wuxuu soo dhajiyay aniga lafta galeena waa soo saxiixday dekadan qadara u saxiixday laakiin dekadan baraawe aniga iyo saddex dekadood oo kale ee dalka imaaraadan u saxiixay waad edeb daranta ayuu yiri lafta galeen maanta dagaalka meel adag buu maraya villa soomaaliya waxaan rabaa laba daqiiqo ama saddex daqiiqo inaan ku soo koobo gabar walaala codkeeda ii soo gudbisay sagaal daqiiqo iyo googo ay soo dirtay ma kari karo inaan sii daayo waxaan ballan qaaday daqiiqad iyo laba keliya inaan qofka codkiisa aan u dayn karo qofka haddii uu rabo murti inuu ka hadlo daqiiqad uu ku soo koobi karaa laba daqiiqo muhiimadda macnaha hadal gaaban oo murti leh marka insha allah waxaan isku dayi doonaa waxaan isku dayi doonaa inaan maarkayso codkeeda aan sii daayo walaashaas iyada salaan qaali ayaa hawada ku soo marinaya safar baan ka imaadaan maleynaya tareen ku soo jiray oo soo saaran tahay insha
ayaan horta saddex san u kala qaybsanahay maanta waxay maraysaa inaan gabar yaro dal dad dayacan laga soo dhex qaaday oo qabiil iyo musuqmaasuqii wadanka harakeeyey oo la haray lagu keenay in soomaalidii oo dhan ay gabadhii fuushan yihiin waxaa damiirkay isiin waayay inaan gabadhaas yartaa ka aamuso gabadhu waxay ka timid oo soo diray odha waa gabar soomaaliyeed waa dadka dayacnaay oo dalka dayacnaa ku dhex noolaabay ka timid waxaa soo diray dam niman magacooda la dhaho maxaan dilnaa maxaan dibin daabinaa maxaan dam ka siinaa waaba dam jadiid iyagoo dhanba maxaan dilnaa maxaan dibin daabinaa maxaan dam ka siinaa dadkii duruufaysnaa bay dayac ku heleen oo maxay aydeen iyay dibin daabiyeenayaan dhaqaalihii waddankay dam ka siinayaan maxaan dilnaana dadkii waddanka u shaqaynayay oo iyaguba iska daruufaysnaana waa ay dileen way dilayaan halkaasaa gabadhaasi dadkaasaa soo diray gabadhaasi gabadhu dadkii daruufaysnaa la dullaysanayay ka mid ahayd waa lasoo dullaystay keligeed noloshaadi iyadoo hadday ka turjumi lahayd oo isdhihi lahayd adugu meeshaas waa ku cedoobaya ma aadaya wadda way daruufaysnayd daruuftii baa looga faa'iidaystay marka dam ka siina baa ka faa'iidaysteen ilaa waxay dam ka siiyaan bay yaqaanaane nimankii dullaysan oo dalkii dullaystay oo dadnimadii dullaystay oo dowladnimadii dullaystay way kufsadeen baan dhigi karaa dowladnimadii kufsaday ayaa gabadha yartaa soo lagooyey marka waxaan leeyahay gabadha yarta waxaan leeyahay habar yar soo nolow oo soo barbaar waxaan rajaynayaa inay khibrad iyo dadnimo iyo caqli iyo waayo aragnimo aad ka qaadid meesha aad maanta tagtay iyo meel xaalka aad maraysay waxaana rajaynaya inay guul ku ahayd oo maxaa yeelay maanta magacaaga meel walba soomaali dadnimo xumadeeda keligaabay maantana kugu mashquulsan tahay waxaa lagugu mashquulsan yahana gabdhoo dhan lagugu mashquuli lahayn waa lagu mashquuli lahaa haday gabar oo dhan meel soo isaagta ciduno gabar ma raasito ee wax dadkaa soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyaad intaad xambaaratad waxaa tiri waxbaan soo saaraya waxbaan matalaya baa tiri sidaasaan habar yar lagu ceyrsanaya laakiin adiga ismaa soo lugoynin ee waxaa weyn ka badanoo dadkao dhan ka dhexeeya oo dalkaasuu leeyahay aad xambaarsankaan adumaa soo xambaara waa lagu soo xambaariyey nolol la kamaad helin oo maxaan u malaynaya waxaad ka helaysid inay iska yartaa dam kasii baa kusoo daabiyeeyo oo kusoo diray horta waxaan leeyahay noolo ha u jahaanjihin hana u wayahay codkaasi aad buu u dheer yahay halkaasaan ku soo goynayna haddii ilaahay uu ka raalli noqdo daawadayaal sheekadii dagaalka lafta gareen iyo xasan sheekh maxamuud oo hadaay uu naga kala go'ay ama ay naga kala go'day cillad farsamo daraaddeed ee ma arkaysa waan idiin dhammaystirnay wixii ku soo kordhaana bila soomaaliya waan idinla soo socodsiin doonaa inta aan kari karno biidnillaahi baari dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan waa warbaahinta southern media corporation oo si toosa idinkaga soo tebinaysa bartamaha caasimadda tirana ee waddanka albania.